xukuumadda somalilan iyo xisbigeeda kulmiye ayaa daboolka ka qaaday in doorashada madaxtooyada soomalilan ee u aastaysan saddex iyo tobanka noofembar labada kun iyo labaio labaatanka laga soo horraysiin doono doorashada ururada somalilan ee sharcigu dhigayo in tobankii sanaba hal mar la furo afhayeenno u hadlay xukuumadda iyo xisbigeeda kulmiye ayaa waxay sheegeen in doorashada madaxtooyada mm. somalilan ay ka qaybgeli doonaan saddexda urur ee ka soo baxa doorashada ururada oo ay sheegeen in la qabanayo ka hor doorashada madaxtooyada afhayeenka xisbiga talada somalilan haye ee kulmiye mudane cabdinaasir moxamed buuni ayaa waxa uu sheegay in la gelayo doorashada ururada isla markaana saddexda xisbi ee usoo guudba u tartami doonaan doorashada madaxweynaha waa kan afhayeen buuni oo ka hadlaya arrimahaasi waxaaan shacbiga jamhuuriyadda somalilan guud ahaan aan halkan maanta uga gudbinayaa lana wadaagayaa iyago oo shacbiga jamhuuriyadda somalilan ay yihiin maanta dab ilbax ah qarankooda somalilan iyo wuxuu usoo qabsoomay ka dharagsan aanu qaldi karin qof ujeedooyin gaara leh oo kursi ku cararaya in doorashooyinka jamhuuriyadda somalilan ee kala duwan ay noogu qabsoomayaan siday u kala horeeyaan qaanuunka dalkuna u waajibinayo maanta waxaa shacbiga jamhuuriyadda somalilan ula socdaa in mudaxileedkii saddexda xisbiqaran ee mudaysnaa tobadan kasi sanaba hal mar in la furo sida waxa weye aynu marar badanba ee saddexda xisbiqaran dalkan halkaa kusoo gaadheen in waqti koobani uu ka hadhay waxaan shacbiga jamhuuriyadda somalilan la wadaagayaa iyadoo ixtiraamayno xisbi ahaan aanaan gudagalayna ewaxa weye qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee kasoo baxay in saddexda xisbiqaran ee maanta dalka jooga eekulmiye iyo ucid iyo wadani iyo waqtiga qaanuunku furaya ururada la furo eeinay u barotamaan ay u ordaan qaanuunku waajibiyo saddexda xisbiqaran ee kasoo baxa ayaa u tartami doona doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland hadalkan afhayeenka kulmiye ayaa waxaa sii xoojiyay wasiirka warfaafinta somalilan ahna afhayeenka xukuumadda saleebaan cali koore oo sheegay in la <laughs> qabanayo doorashada ururada kadibna saddexda xisbi ee soo baxa ay ka qeybgeli doonaan doorashada madaxtooyada si kastaba haatee hadallada ka soo yeedhay xukuumadda iyo xisbigeeda kulmiye ayaa waxaa ka dhalan kara khilaaf hor leh maadaama oo xisbiyada mucaaradku ay ku adkaysanayaan in doorashooyinka loo qabto siday u kala horreeyaan isla markaana ay carabka ku adkeeyeen inaanay aqbalayn in doorashada madaxtooyada dib loo dhigo lagana soo horreysiiyo ta ururada waa maxamed amdar m m t v hargeysa